Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Warkaasi waxay noo haya wariyaha Ibrahim Gedo Cawaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa horkacay dadaallo lagu xoojinayo qodobadii ka soo baxay madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika isagoo ka shaqeynaya heshiis u dhexeeya dalalka Geeska Afrika oo ku saabsan isdhexgalka dhaqaale. Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa la qorsheeyay in ay ku kulmaan magaalada Asmara ee xarunta Eritrea 6-7 bisha September ee sanadkan si ay uga wada xaajoodaan adkeynta xasiloonida amni iyo dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika. Hoggaamiyaasha ayaa sidoo kale ka wada hadli doona qaabkii lagu soo afjari lahaa dhammaan khilaafyada siyaasadeed iyo bulsho ee u dhexeeya dalalka Geeska si loo helo wadamo daris ah oo is-ogol si nabad ahna u wada nool. Soomaaliya ayaa doonaysa in ay kaalin weyn ka qaadato isdhexgalka dhaqaale iyo bulsho ee Geeska Afrika si loo dardargeliyo ganacsiga iyo maalgashiga loona kobciyo isku xirnaanta bulshada iyo dhaqaalaha Geeska sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maanta xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay Beijing ku siixday hindisaha kaabayaasha dhaqaalaha ee loo yaqaano Belt and Road Initiative oo fududeynaya isku xirnaanta iyo horumarka dhaqaale ee wadamada qaybta ka ah. Himilada Soomaaliya ah in ay hormuud u noqoto qorshaha lagu abuurayo isbahaysi ganacsi oo dhexmara wadamada Geeska ayaa horseedaya xasilooni iyo horumar dhaqaale oo ka dhaca wadamada Geeska. Madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ayaa 4 bishan September lagu soo gabagabeeyay magaalada Beijing, waxaana dawladda Shiinaha ay ku bixinaysaa 3 sano ee soo socota $60 billion oo isugu jirta lacago lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee qaarada deeqo iyo deymo, waxaana laga maarmaan ah in dalalka gobolka ay u diyaar garoobaan ka faa'iideysiga mashaariicda Shiinaha. Ibrahim Gedo Cawaale, RTN, Nairobi.